shaqo male guri male kaniisad baan tag hada tagta xata ma aragtay lawyer soo qabsay inay dhahayna gaareen kaniisad kaniisada oo xaga jiifka ma garatay marka 9 years aan meesha niyo xornaaniyo daahiro adduunyadana ma aragtay aniga waa Europe iska dhaafay wallahi saakay aniga 2023 ga hadda aha intan xogaa meelaha ka xaraa meeshan ka xamaali 2020 aan waxaan aruuriyo xogaa yar markaas aan sunram isku dayay markaas qoladii sii deen weysay ma garatay nolosheyd aniga nin dadaalay waa iska ahay iska adag waa ahay baahidiisa daboolan kara ma garatay laakiin iyo cuquba bil aadmi baa haysta oo labadan qof dhaxdooda cuqubadooda miya ma aqaano hooyaday waxba uma qaban karo ninkii hore kadaalig sida uu aniga aabahay u xumeeyay lix ciyaal uu kaga tagay lix akh gabar oo maarata ajnabi oo lix lagaga tagay oo dulman waayniyo runta hadii aad rabtaan ma garatay raggaani uu meel soo saara anigu wallahi billahi tullahi waxaad ii soo goysaan ku goor waxaad ii soo goysaa daahiro maanta maxaa ka shaqaysaa anigu niyo aluminiumka aan ka shaqeyn jiray markaan warqada haystay aluminium ya warqad oo farahan dhigtay oo meesha farahan dhigtay warqada isiiyeen haye 19 key hadda iga cishadeen 2024 kan ya tab dublin atay dheeno xagga ka timid haye ee xagga aaday dheheen xaggana markana shaqo maleen noo xagga dhamaanay ya container kan aad dhamaanay container kan muxuu yahay xagga qabtaa container ka xira wayno meel xira idan oo biya no xira homeless-ka dadka maaragtay oo xabsiyada ka soo baxa iyo waxaas ay seexiyaan iyo dadka maaragtay sharciga meesha ku leh oo maaragtay aan guriga haysanin ha waa meel iska maaragtay meel iska halka sariir ay nadiifa ha waa shelter waa shelter camal ma garatay markaan iyo nolosheyda waxa waaye xataa inaan Yurub iskaga noqdaan damcay billaah calaykum anta aadaysaa maskaxdeedu ku soo aroortay xagee aaday yaad u tagaysaa thank you sahra cali aadan baa jirto oo mareykanka joogto waa gabadhii soo xambaartay markaan yaraa weydii inay dhalanaysan inaysay dhalin ma waa ogna sheekada waa qasan waa jirtaa waa naqaana arrimo yar ka bilaabatay way faaftay baashaasu way xumaatay aduu laftaada inay iska leeliya ee iska dhalinyaro ah ma fahamtay markii anoo yar guriga layga buriye ee albaabka laga istaagay intee aada ay sheeg maxaan sameeyaa A1 samburdu soo wada qora waxa weeye niyow arrintaas waa gelayaa laakiin iminka markii aan usoo laabto imika marka bishan December markay dhamaato wax baa lagu yiri soco wax baa lagu yiri naagta lagu yiri maxaa sameeyay waatan wax baa lagu yiri maxaa sameeyay khalas inaan kaniisad meeshaan oo maaratay oday baadari joogo inaan u tago waayo GFC dhaw wax kale ma sameyn karo sharci kuma leh meeshaan guri ma ijaaran karo ma garatay maadaama aan haysto wadamada kale yar ma ka sid Sweden aaday Germany aaday laba Dublin aan ka qaba Faransiiska aaday Dublin kale aan ka qaba markana aaday Dublin aan ka qaba markala aaday farahan gubay halida adeer gacmahaaga ilaa aan aragno waxba kuma hayno waa hadda dhaw meel aan soo marin male waa daalay UK daadana UK ya UK daadana wallaahi dem waxa way tog walbaba taagtii surugmada adeero tog walbaba taagtii surugmada sin karlay hooyadii aniga dhashay ma garatay markaan la hadlay maaratay hoos fiirnaayo farxaddii meeshan ka farxila hooyadii qof arkay oo madaxa fuurinaayo ha abaa fiira maxaan sameyn karaa ishay hay maxaan sameyn karaa daahir ishay maxaan sameyn karaa okay talyaaniga qofka markuu dimbi galo shan sano kadib waa ka qaada shan sano kadib faraha waxaa dhawaa ka baxaya systemka talyaani tagistiisa maaragtay waa tigi karaa talyaani tagistiisa waxba talyaani hadaanta
waxa iga muuqda. Way ka baxaya Soomaa. Wallahi waxa way xukuumadba xukuumada kala maartaa waxna way ku soo kordhisaaniyo waxna way ka saartaa criminalka uu kala buuxaysan yahay inuu criminalka marka nin dowladeed criminal ku noqoto iyo marka civilian criminal ku noqoto waa kala yihiin daayir criminal marka tahay bulshada iyo carabineer iyo waxa to soldado markay tahay dib kala waaye dibkaagu waxa waxay ugu waxay yiraahdaan buuntada dumaandaan ku saarnay camal waayna buuntada dumaanda waa maxay yaani dibic su'aalid calaamad su'aal ku saaran waaye adiga hadda dhawaan ogaaday aniga in calaamad su'aal saaran yahay xataa baarma magaalada dhahan ku ogaaday jaag nin la yiraahdaa ay sheegay oo haysta meel yar oo qaxootiga lagu qaqaabilo jaag yaa fiiriyey booliisku weydiiyey wuxuu dhahay niyo dagaalkii aad booliska karabiyeeriga la dagaalantaa ku saaran caawimaad ma helay sidoo ku dhacaan ba kuma caawin karo dhahay niyo koy ma goysiday marka lafayga inaan dabarta leeyba gaartaba sagaalkaas sano durbijiifka aniga la nolosheeda soo saaray aniga aan wuxuu xisanahay qof bilaa aadmi uma hoos fadhinin marka maxkamadaada boyntiga aan rabo daahiro arinta waalidka anaa ku saaray hadda marka maalinta daad shaqayso meeqay lacagtaada noqonay aad soo shaqayso daad xamaashuwan yani haddaad maanta hesho hadba shaqada ka shaqeyso haddaad aad beeraha aado waxa laga yaabaa kontonkaaga inaad soo hesho afartankaaga haddaad dhagaxa aado lixdanka lixdan iyo shanta konteynarada haddaad aado konteynaro la daldalaa jiro lixdan waaye ayaga iyo wixii maaragtay tibsi dadka loo dejinayo konteynarhadday wax idin siiyaan ama laakiin shaqadiiba meeshiiba waxaa la keenay nepal hindi bangladesh sri lanka adiga indha yaroo dhanaa meesha isugu timid wax shaqaa maanta male hadda wadankuwallaahi haddii dee joogto aad u hesho 1200 kun waa hele ma la helaaba horta dee daahiro haddii la helo lema ka horeyso wallaahi aniga waxaan haystaa fiiri hadda be makuu sheegay xawaalada nin agalaab ay dhahaan meesha aan joogo 800 aan ku aruursaday waa sanad iyo 8 bilood ku dhawaad 800 aan ku aruursaday 800 oo waa ujeedaa dee koley qof kasta waxaa la fiiri maama xabashan kugu maamahaya waxay dhaheen mataqaana yamita gab injeera kamitaa tu yastaa wakaal yacni haddii kibista maaragtay canjeerada birteeda laga gartaa wejigiigaa laga gartaa ninkii wax cuna horta ma fahamtay laqliqaayo wejigiisa u yaalaa garate marka nin xisaabtamaan ahay hadda hooyaday wax ma siin karo markaan ku iraahdo waxa weye ma aha dee 100 inaan siiyo iyo 200 iyo 500 iyo maanta aan siiyo maya iyada oo xilligaas jirta fiiri aniga 60 ku dhow iyadii dhashay imise jiray noqon kartaa xilligaas ay shaqaysaa xilligaas ay dad addoon u tahay waayahay waayahay anagana ku kabaynaa maanta insha allah hawshaas ana briti waxay siinaysaa laba wiik kiiskaaga meelaha soo saaraya. Jazakallah khair. بسم الله فتح النهار فاتح. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. يوم الدين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد اياك. ايا 300 لوغا قاده ما قفن مركان كو دحاينا انو بير لا يغو غراعايا نادير بير با لا يغو غراعايا 300 ان شلي كا بخي ايدين بان كو قاده وي يغو جواب اقسم بالله العظيم اديركا هدو يحي ما سداس kugu jawaabi lahaa qoo dhacay xerada xiniinta nimankaas way kibreen way dhargeen waxay rabaan ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbo buuxsama mar daahir halkaasaan ku jiraa halkaas maxay ahayd maal baan ka laamigan istaagaa laamigan haddii aan helo saaka waan taagnaa waan waaye salaadi jimcaan iska aade ha beri subax waa ka lahayaa sabti waaye haddii la helo
صدون كنتون أفرتن وحي له الحمد لله نمعو نلشي دوكو في لنا يقف بالآدمي أنا هور صدو مربو أما لكن رقاني رقان بو قوضة إن لباتن كمليان الصومالي دا لحظة دا كفرتو هدي أي توبة وانا كيري ويانا صومالي شالا إيا دا مارت داد كاليكتي ماذا تليان بحق جوست بحق دا تبارتو تليان يساقال سنان در بجيفها ها markaan soo galay ayaan dambi galay waxa igu qufulnayd faraha day ka qaadaan dadkani maca salaamo noloshaad halkaas ku baabaday intaan liibiya jooga 4 sano iyo 8 bilood meelahaas aan war dhagdhageynay anoo buuxa imid farahi ka markii la yidhaahay waa diiday dagaal aan sameeyay ha ma fahamtay adoo xamar waxaan kala imid aan la aadanayo meeshaniyo adiga calaamada isaareen calaamad su'aal isaareen waa waa san saayuto wax la yiraahdo ugu sameeyeen yaani caawimaad ma leh